maalinta kaba suudka iga qaadso sheekada xadhay okay hada waa hada waa dadka ayaa aad ku hadina waa dadka adu baasha tii ku xadhay inta suudka xadhay waxa ku saa annu ku tii kabota kaba suud noo dhisa hal shishka abawada kashka wixta saara wishka tabi samar tishka balla kidi baby bakhshish bilku aad maaye kaarab urka aderkay dalawa cali assalamu alaykum dhamaantiin ku soo dhawaada channelka cali official ano iqra sumaya ayo ali ciid mubarak dhamaantiin ciid mubarak ciid mubarak guys ciid mubarak maanta waana anaga ciidina tan kasto ii ka horid ciidina anaga bari ciidina video na hawso doona daradina maxaa la idinka anaga hor ciidayo anaga bari tola ciidina sawiisi ku soo dabtiin daradina oo soo doon video yes maxaa kale iniga ciid labada marso anaga tii kubad wali lama gelin iniga tii labada marso anaga tii kubad hada wali ma aan ogeynin wali waa suugina dhalwada suugina britole inshaallah maya suuxiye suuxurtay gitinto saaq subaxan niyo ma ala wala suuxurtay gitinto waxa sawaba waxa sawaba yar aan baa gubi sheena ya salaad markii la duubay mid khara waxaantu waxaan waxa aad soo dhawada en aniga markii sa soo adimi biyaafkay ku jiray waska laqay laakiin waxa la igu dhisi soo kaagu jiray waska soo ayay waxa soo qor markii ka buuxay das ana soo gaas u jiray ka murmay ya ta ka murmay ay daada kitabada soo saare ma ya kitabada soo saare Ah, kitabada soo saaray ka dib ma soo bin baba. Iska cadde si. Ana waxba waxaashii sheegana oo idoo. Aade. Malaka. Emi ka waxa soo diinaa buu sheega. Iyaga iyo anaga. Ee asxaabta iyo asxaabta daawareysa iyo anaga ma aragtay. Ciid ka horaysay. Asxaabta like qurbaha joogta. Ciid ka horaysay ku cuday iyo ma aragtay. Ciidku farax san ugu farxada banay fixi Soomaaliga aan u wadlaa aan sanad ugu farxada banaa ayaa Soomaaliga ayaa sanad ida maragtay af ku ooyid waliya nooshada ku ooyid dhalaan bani mishe wallahi bila Soomaali marka joogay id sifaan sifa xalna uu ii jiray laakiin inta marka ay maayo dadku wasi u jira maalint ida wala shaqeynaa suriya maalint ida wala shaqeynaa walaa maalint ida wala shaqeynaa baan salaad marka saas loo baxay ba shaqo ma soo saaray waxa badan waxa marka yaraan istaamad ilaalinta maxaa soo maxaa jira taskaro de pool soo buu haa biya haasiyo ifa haa buu jira taskaro de pool ayaa fire ila buu jira iyo telefoon kide ay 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 como hija patria yo paso de fire ah ay que mamel que le di jire hello harto hala harto iyo harto fi amaana is somalida ina somali afrika uu dalte ani somali afrika uu dalte iyo dhan afrika uu dalte idinka ma hanay somali ciidu u farax badan ciidu da ciid farxad afrika la muuqay xana farxad ma jirtaa barta anigu ku shaqeeyay wajiga tabiya ma shaqeeyay la fasiyay ma la tagay ma jirtaa da mesh ay ayub aniga wallahi ciidu maxmed aan ku wey ma aragtay horta waxaan ay xinaa walaalno xinaa ma la marso malaha xinaa ma la marso adduunka uu nabiye waxa marso malaha waxa u dhaa maalin weyni ma aragtay igu qasatay xinaa malaha marso sax san oo iyo mar duqsa daa tii kale miri jirkale miri saas waan qalwaan qalwaan jacmaan saas waan qalwaan qili duqo wana xinaa aniga duqo ay dadee aa xinaa tariga ma soo muuqda ciidii wiya ma ibi wiya barnaamada maaragtay maana waxa jirtaa anagu mesh ciid joogna maaragtay oday maaragtay dhola aan ciid la yaa maaragtay oo wariyada qalbiga iga tabtay oday in dhola maaragtay inankiisa yar inta soo gaxay oday ku garmayo mala dhayax ba qabto maray oday inta ku fay maaragtay mesh ba barartay walaa yaanu ciid joogay maalintii anoo salaad ku kanayo odayga waxa ka duceysan oo calaacalay waan jahan mar la jeestay waxa ka qodo qodaleen inta baarta barasan waxa qoray odayga nolo waaye inankiisa uu yiri yahay marka inankiisa soo kaxeynay malaha ma garanayo malaha oday u dhacan maraya
والله وضعين تابوري ما أنت ما لك ما أنت ما حيدك ميزة شو نتازي yeah ونا لي تابته ما تاس عزوز لايك والله حمد تازنا yeah دمو أنا هذا خذ النبي هذا ما أنت هذا كوريا أركي فيديو سوين جري أرمنا أنا أفريقيا أركي فيديو بيني كنا ركتي فيديو حيوان جري لايك دي هذا مية ميل تاعك مكاسي دي جرت حمود إيدين مكتة ويل حال اللي جري جري جرعت فتح أو هذه فيملك قرا فيملك اللي واسلو واسلو سكرني ويل كي يقول سمية مركا عيد حق العيد كحد سينجري بقول فرم حال جوز مينجري شيري ميدا الواد جري بقى له عجل فيديو لو قري جري دربت الفيديو قدام سما حلق قاده عن طالع عين الفيديو ولا سما مركي ما قرنا الاخ يقول لي هذا لا تنفرن اسيسد فيديو قدام انا فيديو سو جالان جري انت وحق دجل انا ما خلينا فيديو قاعد على جري انت ده حمود يا احمد حمادي يا في طلعتك فرسيدي من اللي خاطي انا مسكوي في دي وحاكو قال ما هذا قلبت شي ذا جرى معاك بغيت لك يا روده مال سؤال اني ودي يا عبد الله عيب يدين كودن بسولت بيها مو مقاده انا مقاده لا انا قلت انا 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 جبت اليوم انا واحد جرمها تقول انا جبت اليوم بس كل بيا وحان انقرنا يا بهاش ما عرفت ما كان هو يحيي بس كل ما هي بول وين؟ ما يبغى كل ما هو بالي رومي. أنا بول أدهنا. بول أدهنا سما يا. أنا حد أنا سما أنا دوبي دوبي أنا يدوبي أنا سما. ما حد أنا بستورد كوشة. كوشة الله. أنا صار كده أنا كسر هذا كده. بستورد كوشة الله. ما فهمتي بستورد كوشة. لكن بول. بول الله باي بول كعربي يا. بول ده بول بول وين؟ كل ما هو بول يا بول وين كل دوبي ده بول حاوي باشي بستورد الجنجر اللي تور جرا عصيدة يا حنوك. مايا بول يو كول از ديفرنت انت انا استنى كده عشان حق مره انت تسكت في جاري بول يو كول سو كول كول يا صاحبي انا كنت بقول واحد لو سو كول كول سو كول في حين سو كول واح كلمة كوري يقول كلمة ما رأيت كون كون رواية ذا هجلان رين حمر كايا عرك كوس ما رأيت جوتي أدي سو ما هم رواية جري وحال سو قبس ذي عم باباي إنك عم باباي وانت هنا مركز وكي كلا كي كان محبة باباي مركز ما عم ذي ترانا إنك كلا صاري لا بدي نبغى خدير تينا بتروى عم بفلفل هذا فلفل معه فلفل محوق أنا باشون كل الدرجة اللي قطعها باشون كل الرجوع ها لبدي نبي تروح خلدين تينا وعم بفلفل بهالكن مركب ودي يا الله بس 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 I'm going to go to the house.
lacagta waa maya saar ku dhahay oo yaa xibo gubnaniyo kulan inaad jir
jiro war dhalkay fiira dhawsana dardiday baawur wartot balaa war bidaar ku gasho nolosha ku goow suud gaado xilnaa ugu aasoro ama ala dumaa shu xofka arkada adoo in kharza amma yani ani adoon ku xuna cilmi taqaana waan ku arkaa soomaan ina lagina idaa kulayl ayaa xay waxaan dibsad waaba dhamatarka gaasi baa dibsad ay dhaka waxa laga gaasi yaa laa ila gaala suud bal ugu aasaad iyo xina wuxuu aadayaa maal dukaan ku aadayaa suud adan suuq taxay ka shanaysa maas ma garbay jidda ma sax aras ma jidda warfaa ma isbixri ma garay jid ma caad waayo ma garay suuq qeyla ku hayn salkan cusub waa hadda noo soo baxay ma baa 2020 taganaa suud ba xiranay ma magaalka amar noo ku iidina waxaan ay qaadsan ku leenaa ii suud ugu ciidaya suud leh waxaan ku beeran marka ma halka waxa xadhaaf ta xasil ma suud sax suud garan arga wallah suwal bruya suud mulo wax kuma adunka ma jirto dad sanar kan iyo dadku markay soo kacaan salaad markii loo wadaa khandaal labisto aan baxo marka dad waa inay labisnin ta salaad ta dhakiisii ta dambaa baa fiir jir inuu qof labisayn kale mara blaasan zimid jir walaal iid walba oo baa baa labisnay dad soo fiirina qof mas khaldimiya salaad dad ma laga arkay bay salaad walaal dan anagu naaga subaxii badanka jibuuti markay jir aan ku ciidin ma ka xanaaq jirtay marka la dhaw ciidii soo dhaka ku ciidin ciid arfad ku ciidin allah hoy ama kaabil haasimo kara kabaam kara haasimo dhamee jira haasimo aad aad buli ciid darson ciid aan fudud dhar lagu magade dhakan dig sidii dhiga lagu dhigo reel dadka dadka xaq qad waday adiga maxaa la mamnuuc xaq qad waday ali dara lagu way kara waxa uu sii dhahay sidii dhigo adiga maxaa lagu waday oo kan ay ku xidhi jireen maxay heeday wax la dhaho you know hada inta bidmo taqaanaa ku shaqo talaabo asxaabti fiidiyoga zaa'id uu dheeraaday soo waxaan jeclaysanay intana ku jarno mar labaad mar saddex waxaan ilaahay ciid mubaarak inkastoo idinka hore aa ciidin anaga caawa jimcanoota beri soo waxdaa ciidina insha allah filoogi cusub nuu soo socdaan marka thank you for watching Bye bye. Bye bye. Oh yeah, that's a good way to go.